waxaan ku suganahay afaafka hore ee isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho isbitaalkan waxa yaala meedka Allah u naxariistay Abshir Gaareena oo kamida baahda fanka Muqdisho Abshir ayaa xalay ku geeriyooday wadada u dhaxeysa Muqdisho iyo Balcad maadaama halkaas uu shil gaari ku galay Abshir waxa uu kamid ahaa tira dhowr qof ah oo ku geeriyootay shilkaasi waxana isaga iyo nin ay asxaab ahaayeen oo ahaa agaasimaha caafimaadka ee degmada Baardheer ee gobolka Gedo ay ku geeriyoodeen shirkaasi halka uu dhaawac soo gaaray darawalkii waday labadaasi marxuum ama gaariga ay dhamaantood saarnaayeen maanta ayaa loo madalsanaa in Abshir lagu aaso mid ka mid ah qabuuraha ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho waxana loo sheegay ehelkii ay nala wadaageen in gabi ahaanba uu baaqday aaska een maadaama xogoo tashi dhanka ehelka uu jiro iyadoo ehelka si rasmi ah Shabeelle si gaar ah ula xaqiijiyeen ama ugu sheegeen in maalinimada beri ah labada saac lagu aasayo duuleedka magaalada Muqdisho qabuur ku yaala waxana een socota qabanqaabadii aan aaska marxuumka marxuumka geeridiisa waxaa aad uga naxay bulsho weyn ama bulsho weynta Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho gaar ahaan asxaabtiisa waxana ay dhamaantood ka tacsiideen geeridii ku timid Abshir Gaarane Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur naxariista jannada Allah ka waraabiyo Abshir inta aan ka aqaanay run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgal u ahaa bulshadana aad ugu adeega run ahaantii oo samafala ah nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii Abshir Gaarane haddeer u geeriyooday laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa horo dhintay oo iska socdu ahaa run ahaantii inta aan ka aqaanay nin waa horo dhintay oo iska socdo ayuu ahaa Abshir Gaarane hadaladiisa waxaa ka mid ahaa cakuya adduunyoy maxaad ciishay cakuya adduunyoy maxaad ciishay kilibiyo aan xalad daawanaya waxaa ka mid ahaa aniga nolosha waan ku ciishooday waan ku dhibtooday wax badan aanan ku ciishooday waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo mobeelkayga oo aan inta ishor dhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato Abshir Gaarane maanta wuu geeriyooday waa baxay dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu isagu lahaa ku ciyaaray run ahaantii maanta ayagay haysataa isagu waa geeriyooday maanta waxa waaye Ilaahay baa oofsaday inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd maahan oo isagu uu isdulee Abshir Gaarane wallaahi mowt socdu ahaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo ilaahay raxmadiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay ilaahay subxaana qaadirka ahaa aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo Abshir Gaarane ayaa ka mid ah bahda fanka Muqdisho waxaana si weyn looga yaqaanay Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya Anas Maxamed Soomane Shabeelle TV afaafka hore isbitaalka Madiina Muqdisho abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada